tahay daawadayaal shaqooyinka ugu adag ee Muqdisho la qabto waa yaabi doontiin dhinaceen dab ayaa ka iman doona dabkaas oo ah dab la yaab leh wallahi saarkeesin ba hada birti dabkii ayaa bilaabanayo waa shaqooyinka ugu adag Muqdisho ee bariis lagu dhacsaday bismillaah bismillaahir rahmaan waa u jeedin daawadayaal dab ayaa ku dhacay daawadayaal waa shaqooyinka ugu adag ee Muqdisho la qabto durdurmeediyana wax cusub ayaa ka aragtiin waxaana la jooga injineer arimaas jaro meesha magaceedu waxaa la yiraahdaa Ansaluti bal soo dhawo birahan iyo sida aad bariiska ugu dhacsataan birahan waxaa bariiska uga dhacsanaa waxaan nahay munuq maalato alxamiis taan nahay birahan baan ka shaqaysanaa muddo adiga 10 sano baa dhantan ka shaqaynaa alxamdulillah ilaahay ergalgalay ilmeeskay kursadaa dhibka lama qabno waa siga noolnaa meeqa caruur ayaa ku kursataa marka waxaan kursadaa sideed caruur dabkan baxayo far hadda anaga waa nixin anaga saana dhayn sax eedmo inaa qabsan indha sax waaye qofku ma sidee ugu dhacdo xanuun miya xanuun waaye oo qofkii markaas qalab haysanin waa dhibeyso marka barkeed indhaha uu kaaga dhaca dhibaato umareysa oo seexanaysa muddada sitamaan marka barkeed balay kugu qaadanay baashaas mowladaas ee faninka ka baxayo marka barkeed soo go'eysa firirkeed isha uu kaa galaa marka barkeed dhinacyah uu kaaga dhacaa marka dhib badan baa iska jira oo macnaha oon qalab oon haysanin marka waxa waaye qalabkaas haddaa macnaha aan ku shaqaysano oo markaas mashruuc noola abuuro oo meel noola yeelo garuub oo isku xirnaana markaas oo shaqaysanayno oo alxamiisiyaal ah marka dadka oo dalka iyo dibadka joogaba taa kuleen dadka walaalahayna ah haddayna ugu siinayeen marka waxa kaasa haa ka cusanayna heer baan gaarayna waayahay ogyaalkan muxuu ka difaacaa ogyaalkan ogyaalkan waxa iga difaacaa faniinkaas mowladaas ka soo bixiso dabkaas as iga difaacaa ogyaalkan muxuu kaga duwan yahay ogyaalada kale ogyaalkan ogyaalkada fashion wuxuu ugu duwan yahay kuwa kale waa cawaayir dhala waaye faniinka dowgaar waa iska jabaa waa iska qaraxaa kaligiis kan laas ogyaal oo dhalanayna caag oo ka kan waaye waa loogu talagalay bu alxanka loogu talagalay waxaa noo sheegtay inaad ka shaqaynayso alxanka 10 sano haa 10 sano intaad ka shaqaynayso alxankan wax dhibaato ma kala kulantay isha maan magaaga dhacday walxanka 10 sano inta aan ka shaqaynayo wax badan ayuu gaaray oo dhibe mar dire kugu soo goyaysa lugta ilaa hadda dhaawacay ugu yaal waa kaas lugta hoos oo iga dhacay markaas waxaa keenaysaa markii meeshana wixii waa iska yaryihiin wax qalab oo markaas ama kabo buud oo ku gadatid ama dhar isku joog oo fashion oo ku gadatid oo wixii loogu talagalay muu aboodid oo adiga maskiin baa tahay guriga ku jirtaa adduunka saa lagaa rabaa wixii marka saas macnaha dhibkaas nagu soo gaaraa marka walaalaha dadka iibi dadka maxaa la dhahaa dhiirigeliya ganacsiga xirfadleyda dhiirigeliya soomaalida meel kastoo ay joogaan maxaa ka codsanaysiin gruubkiina gruubkan waxaa ka codsanaynaa inuu macnaha qalabkii lagu shaqaynayay oo taakuleen lagu siiyo oo markaas inay soo garab istaagaan oo markaas wixii caafimaad oo daawo iyo wixii qalab ay nagu taakulayaan aan ka codsanaynaa walaalahayna oo dal iyo dibad wixii meesha ay joogaan waayahay ii kaadi sidow maxaa ka waran baashaan birta halma ii soo qabo may mooladan meeqay joogtaa tusaale ahaan boqol iyo labaatan oo joogtaa okay marka haddii dad dibadda jooga idin caawiyaan oo ay idinla soo xiriiraan oo qalabkan ka casrisan idin soo diraan si xirfadiina u horumarto ay u horumarto ka waran hadday walaal horumar weyn waaye walaalahayna horumarkaasna geersiyaan markaas waxa waaye waa caramin oo macnaha oo muhiim ah oo loo baahan yahay haa dadka walaalada masaakiinta ah inay soo taakulayaan wax alaal wixii awood ron ay soo dhiibaan macnaha lugeel shaqadan ma ka shaqayn lahayd adiga
والله بالله هرت الشقة إيه ما شاء الله وش شقواه لكن دبك كور دبك كعير دب شار لعطاك هيا بنا دب حلال ولكن أنا مكجره أنا سرع عزيزة وطنها يكلا قوي وحلا قوي وبر بر واي فيري برتان هذا فيري وحنا وسلام على إبراهيم برتان بضع عمل نقطة ها نو جيس يا تايلك مركا جريس أنا ورت هذا كور وحجر هاي مركا اسمك أنا كجر جلبة إسكودي تقول لي لازم تقنا وينك تقول لي ها أبو جرا مولا السماء إذا برا واتس ها إذا برا جت واتس تقول لي أنا جرا هذا كور وين دفعك تلاقي نور روك يا جرا مركا أردت كتاب تلا هدو قام وبدأ جنجل يمكن واسمين ميا جنجل يمكن واسمين هدو على سمين هو جنجل ماشي هذا جبت مقعد معنا مقعد ماشي ماشي بورك مقعد إسا مقعد بورك سلام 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 مسؤول أن ما قصنا أكون حجرتا على ترول كان الحنكة ست سنة أكون حجرا ست سنة على تروليست تاعي واتهاي مركا أن قرمة كبيرة على استيكرا والله ما لو أنت كبير زاد ما أنت عروري أكون جوك سديد عروري جوك سديد عرور لترول قرنوسا ما شاء الله أي أي مركا أن كورن نولشان او مانتي الترولكا كوران يو ان اقبدها اكل كلنت الله اخو بدن ولا لا كلماني او اي اخو بدن برت مركا لا جراي يو مركا ساعلو احلما ان دحنون ايا جرو صح مركو حال اكرن وادي واتاي اسك ما ساساي تا ولا سيد القاضيه اوكي الله ان ما مل الحمي كرو ميا ميا ها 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 اي اوكي الله ما احلما كرو marka dadka la een Soomaali shaqo ma taalo waa tahriibeena badan ku dhamaaneena dadka dhow ma xadhe wallahi dadkaas dad oo dhibaateysan waa dadkaas sidoo abka loo shaqaysta ay ka seena amarna ya ma hana waxa leedahay anad gacanta igu soo gaari waa waa dareemoya ya dibku mujeedo ah kuleela ka soo baxo ha haye okay la aan saameen oo ku yeelana marka bismillaahir rahmaan rahiim haweenki hurdo male maantii ka ma shaqaysi kirti ها ما أنتي إنك متشخص كتير هذا أوكي الله يشخص أبو كنين استعمالاً كنين الله استعماله وهاي بعشرة تقول إلا كنين أخذ أنت الترول كان درع ما مكسيك كتير درع داود يا رجال هذا لنا حكم وصدق مرد الملك واتاي مسؤول مرك إن أذيك عد إن سديد عرور أيك كورستها إيه هو يضد ما شاء الله ربو حاتاي نورش هذا نوك قناع سنتا ها وق قناع سنة هاي ما شاء الله عبد محمد ولد أيو عبد محمد ولد أيو كاسي ها وانا لتروليست أو كشقي سلام وين دعوة هذا نساد وجد دان وحن إيمان خدي رنج جاي برت مرك لك أنا ولا لحمة مرك لا لحمة وحير وحيشنا وحيالم ومر مر عمل مر نماهن لكن دحل ها كدي برنج على مرنا odaygana u jeedaan waa odayga meesha joogo ee meesha xalla salaam weyn business center ee odayga ka wareysarna adan qaab rinjig adeer ma soo dhawow durdurmeedi group soo dhawow odayay haye jiraan markan soo xalagno ha aan rinjiga aan keenna haye waa rinjiina adeer rinjiila taa rinjiilaan haye si fiican ma qasna shaqada rinjiga ku jirta saddex sano ee gogo aan rinjiga saddex sano ee gogo ha aan rinjiga haye Cortis Faryaman ay aye Faryaman nimid wax waa ku keen wayney aye ilmi nolol maameedkooda waxaan ka raadinayna rinjigan rinjigan ha waa ka macna kuwan maxaa wa sariiro wa sooma sariiro way aye kum saabta la saaray waa la soo xalamay aye waa la si gadaayidan oo he waa la si gadaay waa sariirada kuwa dhaadheer waa ma ha oo dabaqeenka dabaqeenka ha idinka gadiin anaka gadno aniga sameeydo ha waan rinjeena hay waan gadna halka sariir marka meeqa gadeysi halka sariir waan gadna $35 meeqa aruur ayaad ku kursataa waxaan ku kursadaa 8 aruur iyo xaaskii aniga maasha Allah 8 aruur iyo xaaskii
أيه بنا شقلا هذا وجد سرير هذا نكون وسرير سما سرير هو يقف وشقينا قف كسلام سرير هذا معنا دل ما لوسو بيا مسؤول اسك سمين على اسك دل ما لوسو سمينا دل ما لوسو سمينا أيه سيد اللقل بالقرن قبطان أو فرنجيك والله رتي أنا هرتوا حامي سنا سريرا إن دبيت لايك هنا ما أنت إيوه رئيس بدل كل سمينه والله أنا يا بلا يا مرك ما شاء الله إن دت كده سومالي شقمة تعلق وتهريب هذا سومالي لغو مقاعد جوضو صح شقدان واشقوين كو اغاق بالوران كرا او مقالي المقاعد او ها داول يالسا عرقتم الحنكي لترولكي مرصدي او برت الجريسي ها ايو وحي يورد اي عبر مقاعد عبدي عبدالقادر إبراهيم او كو مقاعد عبدالقادر إبراهيم او كو مقاعدر عبدالمدوي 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 هاي فريام هرون وآي صح فرياما ما خسرك شقيني ساسني فرياما وحنك شقيني شن سنة إيجوجو شن سنة إيجوجو كان سد حسن إيجوجو أنكوا كان سد حسن إيجوجو مركا فرياما سريران مركا لسمينا فرياما لبعين سما والوحيد جرجر الوحيد هاي وجرجران هي والو سمايا هي يا جرجر يا مركا الوحيد هذا الوحيد صانق اللي انتجرانه أصله جرايا أنا اللي جرايا وحاتا مركا رنجيني فرياما فرياما هي عاد ماشان قرحة ذا تاجن تا قرحة ذا نم تاجنا إيه المانول ما لا منول المالك نتكود عن رادي نويا صح وباقي سوالا لا سومالية تلي يدبي تنتجتر أنا وباقينا إيه إلين نشط تاكلين صح أمير أنكو شقيسين إيه نفران أنا يلا أنكو نحرس هلنا إيه أي دابا ده وادو جدان مقدشو سقوي كوجا هذا جاي هاي القوانين دور دور ميديا مرو البحاك لس عدون تا وحيالة أبديت أو وضن كينا إنان كمار من إنان بحنو Somali luga joni luga joni Somali saka ay taalo ay taalo kamerada libashor la ay sidaas in wax raxmatullahi barakaatu markale waxa aragnay birti en birta aqwadaha ay leedahay waa ay farbadanta waxa ay la jooga en daahir salaam weyn oo ah maamulaha salaam weyn oo ah salaam weyn waxa ay leedahay xarumo kala duwan hada xaruntaana arkuusiin waxa ay leedahay dhowr xarun ay leedahay muqdisho ganjeelada albaabada wax walba ismaysa konton sana ayu experience ku jiray 50 years experience macquul ma aan waxay macquul ku taan horta shaqadan waxaan galay aan october amila novajante aan sasante mana waxa kun sagal boqol iyo todobaatan ka aan shaqadan waxaan ka naqday baradiste aan wakaalad la dhigi jiray onod waxaa loo yaqiinay wakaalada cagaf cagafta horumarinta beeraha onod صح صح waxaan ka noqday baradiste ama nin wax barto shaqada igu horeysay oo si toos ah u qabtay waxay ahayd ololihii horumarinta reer miyiga waqtiga la qaadayay oo afka Soomaaliga 74 ayaan waxaan noqday nin wax yaqaano waxna qaban karo 74 ilaa hadda inta iska dib waxaan ku shaqeynayay bir iyo alwaax oo kaliya sax waxaan sameynay albaabada gaari dameerada gaari gacanada birta ah waxaan sameynay gaari gacanada alwaaxda waxaan sameynay hangarada baawurta lagu xareeyo sida wax walba oo macna hata dunida oo ka sameeyay wudka waan sameynaa oo macna alwaaxna ka sameeyay waan sameynaa ha kulli waxa soo dhan waan sameynaynaa heelo badan oo horta dhibaato way leedahay jeelooyinka iyo shaqadeena hadda aan ku wada jirno waayba hadda ertaan jasna waan sameeyay waynaaba maashaallah birtaan intee ka imaanay marka birtaan waxa jira shirkada keensado dibadda ka keena shirkadahaas ayaan xariir la leenahay oo ka soo qaadanay aan markaan ka soo qaadano lacagti dib aan ugu shubnaa anagu markaan kontraadeena noo dhamaado lacagahooda waan u shubnaa wayno fududayaan anagana wada shaqeyn baan naga dhahay maayne horumar iyo isoo shub iyo maris dhaay wa dadka macaamil haday noqdaan ay muddo dheer wada shaqeeyaan customer la yiraahdaa waa la ismaamilaya wayahay aabo konton sano ku jiray waaye aabaha aan hadda ninkan wuxuu rawaa waxbarasho inuu dibadda ku soo barto ninkan waxbarasho dibadda jecel yahay liba shar loo barash dibadda jecel yahay dadkan dibadda nolol taala shaqo taala dhahay Soomaali shaqo taala Soomaali shaqo taala looga baahno waxaas dibadda wax oo hadda looga baahan yahay maanta oo shaqo iyo waxbarasho ah ma jirto dalkeena ayaa waxa taala aqoon kasto waxaan ogahay oo xasuus u leenahay in waagii dawladdii Maxamed Siyaad Barre in dawladihii sida Italia iyo intay tartan noogu yimaadaan oo xagga farsamada ah aan ka qaadi jirna kaalinta koowaad
يروب أيقوا مركب برتان أديك دتكي خلاص كم إذا مو تضوات أفرتي إلين لاعب هذا دد معناها بدن أنا كوحين أو عزلا برمة آك قادة وضلك ها وقت سيد عاد سيدتن سيدتي ترتان قلنا سيدتن يسد أحد مرة ترتان قلنا مرة بدن أن ترتان قلنا دولة بدن أو مركب أبو عقارب أديك إن مركب وحمة برتة دد بدن وحمة سو حمة سو برتة دد بدن وحمة سو بريها وحد عائلة شقيه نمو راح أنا وعبريها يا كودي رجلي هذا برتان يا كودي رجلي والله مرك أبوه الرئيسي وين وحن كودي رجلي هرت وقتن كظروف بقى كجرتي إن دولتي كعنك مرك يدل كقصتين دولت وحيل أهل جميسو وحبرشو يو تيين تدل كان يو لأن دكتور يربدي ولا عيبه دل كوحب أنا مرك دد وحقرة دد أو وحدسو دد والقيبي مرك ولا والبو حضر لبراي عرورت مرك أنا جساسة وحقو صبرت aad iyo aad ayuu ma san yahay qayb kale ayaa aad doona waxaan joognaa xaruntaada magaceedu waxa la yiraahdaa salaam weyn workshop hada u baahan tahay in lagu sameeyo albaab hada u baahan tahay in lagu sameeyo daaqado sariirta iyo guriyaha qurxintooda intaba salaam weyn xarunteeda suuqa aan salood aad kala soo xiriir kartaa iyo lambarka shaashada idinkaga muuqda